iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey beeraleyda kala duwan ee ku nool gobollada Awdal iyo Seleel ka cabanayay koronkorta ayaxa oo saameyn ba'an ku yeeshay dalagii beeraha ee ay dadkaasi ku noolaayeen. Ayaa wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland oo ka jawaabaysa cabashada bulshada ayaa waxay tiim ka hortaga koronkorada ayaxa u dirtay deegaanada kala duwan ee Cadaad, Xeego, Baki, Ruqi iyo deegaano kala duwan. Waxaana xaggaasi ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka shaqeynayay dabarjarka koronkorta ayaxa. Haddii aan wasaaradda beeraha qaybta ayaxa aanu nahay, waxaanu ilaa iminka ku hawlanay la dagaalanka koronkorada ayaxa. Lix baabuur oo halkan maanta taagan oo wasiirku soo diray. Maanta waxaanu degmadan ka qabannay oo wasiirku noo soo diray shan cisho hore, shan cishona uu noogu daray. Markii uu arkay baaxadda ayaxa meesha fadhida, shan cisho kaloo ku daray. Waxaanu ka buufinay guud ahaan dalka marka la isu geeyo saddexdaa degmo, Baki, Ruqi, Xeego, marka la isu wada geeyo iyo Cadaadda, waxaanu ka buufinay 670 hektar oo ay fadhiyaan koronkoro, mid 5-star taagan, qaar filajled oo iminka duulaya oo baalasha qalkii iska saaray. Marka hore gobolka Maroodi Jeex baan ka bilownay kontroolka ayaxa, taasoo ay ujeedaduna ahayd marka hore maadaama uu aada u fara badan yahay, baaxadiisuna badan tahay, inaan target ka dhiganno ama maxay ahayd priority-ga siino meelaha dalagga jiro. Dhanka kalena qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadii ayaxaasi laga buufiyey ayaa ka mahad celiyey sida looga qabtay koronkorti ayaxa. Anaga degmada tuulada Ruqi ayaxa wax si baan nagu hayay saakara, waan ilaahay mahadiyey, waa noo soo gurmaday. Waxaan lagu dadaalayaa in hawshu bay ku jiraan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliland dalagii oo saa nooga barakacay duufaantii sagal oo dadka carada goynaynu bay tanna la mid tahay ayaxu. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha ee naga buufinaysa saaka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta beeraha iyo shaqaalaha imiga nala joogaba dhammaantood ba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inta aad qabateen, inta aad soo buufiseen, inta aad maanta ku jirtaanba. Ugu dambeyntiina isku duwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal, Nimco Maxamed Aadan oo halkaasi ka hadashay ayaa bulshada ugu baaqday in lala shaqeeyo tiimka ka hortaga koronkorta ayaxa. Haddaan warbixin guud aan ka bixiyo shaqadan ayaxa ka socota gobolkan Awdal, khaasatan Baki iyo Ruqi iyo Xeego, ayaxa horta wuu jiraa, wuuna farabadan yahay, deegaanadana aad buu u kala saameeyay, wayna ku kala farabadan yihiin. Shaqadu waxay soconaysaa adoo ilaa maanta xaggan aan joogno waxaa laga bilaabayaa lix goobood. Tiimku mar dhow uu kala bixi doonaa, waana faceka ugu horeeya wuxuu ku soo xirmi doonaa halkan maanta oo aan joogno Ruqi. Waxaa soo socota kale adoo gawaaridan caawin doonta tiimkii iyaguna diyaaradaha watay oo lagu buufin doono. Taasi awgeed waxaa jirta dhul fara badan ayna gawaaridan ayna gaari karin, ka mid tahay buurihii, dhulkan dhaadheerna gawaaridu ma gali karto. Dadka bulshadana waxaan faraynaa in iyaguna kolleyda diyaaradaha ay ka fogaadaan dhulka la buufin doono. Wixii wacyigelinaya kalena waxay kala shaqayn doona wasaaradda inta aanu la joogno. Cabdillaahi Daahir, Wacyi TV-ga caalamiga Saab, magaalada Buurama. PC waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankiina, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo account-kiisa Dar es Salaam Bank. Hadaba la soo deg appka PC. PC.